Bismillahirrahmanirrahim. Le vecteur de l'indicatif waxaan hore uga soo hadalnay présent, premier group, deuxième group, troisième group oo lagu sameeyo présent. Maantana sidoo kale waxaan arkaynaa vecteur sida lagu sameeyo premier groupka, deuxième groupka iyo troisième groupka inshallah marka la yahay taas arkinaa laakiin videogan waxaan ku sameynaynaa oo kala premier groupka iyo deuxième groupka. Marka waxaa jira terminaison u khaas ah le vecteur tonga vecteur loo yaqaano leeyahay terminationkan aad halkan ka arkaysaan waa ai, as, a, ons, az iyo ont. waxaan soo qaadanaynaa sida hore idinku soo sheegay laba qaybood premier groupka iyo deuxième groupka. troisième groupka inshallah video ku soo socda video kale ayaan kala hadlaynaa laakiin maanta halkan videogan labada qaybood premier groupka iyo deuxième groupka ayaan kala hadlaynaa. Haddaba verbiyada premier groupka iyo deuxième groupka sideebada premier groupka iyo deuxième groupka sideeba lagu sameeyaa waqti soo socda ama mustaqbal ama future. Marka horta mid baan iga xasuusina waxaa muhiim ah in aad ogaatiin verbiyada régulier ah sida loo sameeyo iyo verbiyada irrégulier ah. Laba verbi baa jira, laba verbiyada régulier ah oo joogta oo aan isbedelin iyo verbiyada irrégulier ah oo isbedela. Marka labadaba waan arkaynaa waa kuwan. Horta aan ku horeyno premier groupka tusaale verbe quitter ayaan soo qaadanay. Verbe quitter waa saas loo qoraa. Marka waxaad loo qorayaa oo kaliya pronom personnelki verbiga infinitive wax isbedel aan lahayn verbiga siduu yahay ayaa loo qorayaa. Waxaa la raacinayaa ai, as, a, ons, az iyo ont. Saas loo qoraa. Je quitterai, tu quitteras, il quittera, nous quitterons, vous quitterez, ils quitteront. Halka inaan la fahmaa filaa verbiyada kale parler oo kale saas oo sameynaysa parler. Je parle oo kale saas oo sameynaysa parler. Je parlerai, tu parleras, il parlera, nous parlerons, vous parlerez, ils parleront. Verbiyada premier groupka saas uma la sameynaa. Waa régulier. Irrégulier inshallah waan arkaynaa isla video kan. balse aan ka hormarno deuxième groupka sida lagu sameeyo future. Verbiyada régulier ah ee deuxième groupka sida lagu sameeyo waqti future ah. Waxaan soo qaadanay verbe finir ayaan soo qaadanay. Finir infinitive-kiga siduu yahay yaa qoraysa waxaa raacinaysaa terminaison troisième groupka. Je finirai, tu finiras, il finira, nous finirons, vous finirez, ils finiront. saas loo sameeyaa waa verbiyada régulier ah. Haddaba aan soo noqono verbiyada irrégulier ah. Verbiyada irrégulier ah waxaa loo sameeyaa ama si lagu conjugayaa sidaad soo aragteen iyo verbiyada régulier. Laakiin verbiyada irrégulier ah sidan soo socota ayaa loo sameeyaa. Marka horeysa verbiyada ugu dambeyso u, l, er waxaa lama laabaa ama laba jeer la qoraa l. kadibna terminaison future-ka u lahaa ayaa sameynaysaa. Tusaale verbe appeler waxaa ugu dambeysa u, l, er. marka waxay noqon lahayd caadiyan a waa lagu dari lahaa as, a, ons saas lagu sameyn lahaa. laakiin maadaama ugu dambeysa sidaas verbiyaasha waxay leeyihiin method khaas ah. verbe appeler oo kale laba jeer ayaa l lama laabaya. laakiin waxay noqonaysaa marka j'appellerai, tu appelleras, il appellera, nous appellerons, vous appellerez, ils appelleront. saas noqonaysaa. laakiin verbiyada ugu dambeysa sidaas aad ninka soo aragteen u, l, er verbiyada ugu dambeyso sidan oo kale looma wada sameeyo dhammaantoodba. waa kan halkan ma kusoo koobay welwelina halkan yaan kusoo wada dhammaan verbiyadan oo dhan marteler, encasteler, écarteler waxaad arkaysaan oo dhan laba jeer laguma celiyo elta. laakiin halkan l labaad lagu qori lahaa waxaa la qoraa accent grave ama accent grave oo saas loo qoro. waxaad arkaysaan waxbaa welwelina. waxaan soo qaadanay verbe peler ayaan soo qaadanay. je pelerai, tu peleras, il pelera, nous pelerons, vous pelerez, ils peleront. waa kaas ina halkaa fahanteen waa filayaa. haddaba verbiyada kale ugu dambeyso er laba jeer ayaa lagu celiyaa teeda. tusaale verbe jeter oo kale laba jeer ayaa teeda lagu celinaa. je jetterai, tu jetteras, il jettera, nous jetterons, vous jetterez, ils jetteront. waa ka laakiin markasta maaha. verbiyada halkan kusoo koobay waxa weeyaan markasta maaha. waxa weeyaan crochet, piqueter, haleter, acheter waxaa ka arkaysaan oo dhan laba jeer
tida laguma celiyo laakiin halka tii labaad lagu qorna waxa la qoraa ee axonka qaab yaa la qoraya aan aragno tusaale waxaan soo qaadanaa verb acheter marka j'achèterai tu achèteras il achètera nous achèterons vous achèterez ils achèteront ça loo qoyaa noqonaya yaa loo qoraa ama loo conjuguena verb acheter laakiin verbyadoo dhan ee axonka qaabka inaad aragto ayaan filaa waa uu qoraya verb sidoo qoraya iyo verb kale la conjuguer ee j'achèterai isku maaha waxaan kaloo sii wadaynaa verbyada premier groupka ah wali marka verbyada igrad verbyada ugu dambeyso igrad waxaa lagu bedelaa ida waxaa lagu xigsiyaa ida laguma dhawaaqo waa aamusan silent leather waa aamusan waa example aan soo qaadano verb appuyer baan soo qaadanayna waa ka j'appuierai tu appuieras il appuiera nous appuierons vous appuierez ils appuieront ida laguma dhawaaqayo laakiin saas loo conjuguena igrada waxaa lagu bedelaa er baa lagu xigsiyaa kadibna sidaas saas loo qoray aan sii wadno verbyada kale ugu dambeyso maxay ahayd igrad waxaa lagu bedelaa igrada toujours yaa lagu bedelaa ida waxaa lagu xigsiyaa ida laguma dhawaaqo waa aamusan amase mararka qaar waa iska dimba igrada caadiga iska qoran kuma bedelaysid aan aragno tusaale verb payer labada jeer waa wada aragtiin waa ka marna waa igradiba lagu bedelay marna igradii caadiga ayuu baa la qoray oo laguma intaasaan kusoo koobay maanta cashirkeenan oo future waqti mustaqbal aan ka hadlaynay insha Allah taala waqti waxaan u hadlay Trazom groupka aan u hadlay video kasoo socday insha Allah kala hadlaynaa haduu Ilaahay raado waad ku mahadsantihiin daawashadiina